kulanti wanaagsan daa odayaal halkan waa Fagaare Production wararka siyaasadda waxa ugu waaweyn madaxweyne farmaajo oo ku amray ra'iisul wasaare Roble inuu san golaha wasiirada ku soo darin wasiir ka agdhowaa qeyre liiska wasiiro cusub oo loo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa magacyada lagu gudbiyay iyo kuwa laga reebay halkee maraysa xisadda u dhaxeysa madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo Beesha Cayir wararkii ugu dambeeyay ee aan idin soo gudbin doonaa qarax hoogan oo goordhow ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose booliska dhuusamareebna waxay dalbadeen in laga gacansiiyo sugida amniga xilli awoodii ururka Ahlusunna ay dib u soo laabatay qodobadaasi iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan waa isniin taariikhda waxay ku beegan tahay 28ka bisha 9aad 2020ka u diyaar garowba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan marka la kulanti wanaagsan daawadeel waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku amray ra'iisul wasaare Roble inuu san golihiisa wasiirada ku soo darin wasiir ka agdhowaa Xasan Cali Qeyre dhanka kalena liiska wasiirro cusub ayaa loo gudbiyay madaxweynaha si uu u arko waxaan idin soo gudbinaynaa magacyada lagu gudbiyay iyo kuwa laga reebay intaba warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare Production waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare cusub ee Soomaaliya maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub kadib markii la ansixiyay sabtidii la soo dhaafay xogta waxaan ku helnay in ra'iisul wasaare Roble la siiyay liiska golaha wasiirada cusub oo xulan iyo qaar ka mid ah wasaarada banaan oo aan wali dad loo xulin oo isaga loo madax banaaneeyay si dadka ka agdhow uu ugu qanciyo liiska wasiirada ee magacaaban isla markaana lagu wareejiyay ayaa la sheegay in ay u badan yihiin saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah kuwa hadda ku jira xukuumadda iyo qaar yar oo cusub waxaana meesha laga saaray wasiiro badan oo ka agdhowaa Xasan Cali Qeyre oo markii baarlamaanka Soomaaliya ay ridayeen foodo ka kiciyay kulankii baarlamaanka wasiirada soo noqonaya ee madaxweynaha saaxiibada dhow yihiin waxa kamida Ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjira Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xiliban Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xiliban Qadiije Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Xiliban Cabdullaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan si hayaasha golaha wasiirada Soomaaliya kuwaasi oo soo noqonaya sidoo kale wararka waxaan ku helnay in dhowr xubnood oo wasiirro laga reebay liiskan isla markaana ra'iisul wasaaraha cusub lagu wargeliyay in uusan ku soo dari karin xukuumadiisa maadaama ay taageersanayeen Xasan Cali Qeyre waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi wasiirkii amniga xukuumadda Soomaaliya Xiliban Maxamed Abuukar Islow Ducaale wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya Xiliban Xasan Cali Amar Dambe wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Injineer Cabdi Maxamed Sabriye wasiir ku xigeenka degadaha iyo gaadiidka badda Xiliban Cusmaan Daalo iyo wasiir ku xigeenkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Aadan Isaaq iyo qaar kale dhammaantoodba waxay ka mid ahaayeen raggii foodada ka kiciyay kulankii baarlamaanka ay ku yeesheen Muqdisho ee lagu ridayay xukuumaddii Xasan Cali Qeyre wasiiradan ayaa ahaa saaxiibo aad ugu dhow Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaana qaarkood ku sheegayaan in aysan ku soo laaban doonin xukuumadda cusub sababo badan awgooda sababta loo soo celinayo wasiirada hore ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqada halkeedii ay ka sii socoto si uusan u imaanin gaabis kale markana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay halka uu marayo xiisadii u dhaxeysay madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo sidoo kale saraakiisha Beesha Cayir ee ka taagan dhuusamreeb waxaan isku hayaan hub la sheegay in madaxtooyada Galmudug lagala baxay kulan shalay galab ilaa xalay ka dhacay magaalada dhuusamreeb ee xarunta Galmudug waxaa looga hadlay xiisad maalmahan ka taagan Galmudug taas oo u dhaxeysa General Mas'uud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare Qorqor kulanka wuxuu ahaa mid u dhaxeeya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Beesha Cayir iyo General Mas'uud waxaana go'aan looga gaaray arrimihii sababay khilaafka Mas'uud iyo madaxweyne Qorqor u dhaxeeyay xogga yeeshay Fagaare wuxuu sheegaysaa in General Mas'uud uu odayaasha dhaqanka Beeshiisa u sheegay in isagii madaxweyne Qorqor ay isku fahmi waayeen in Galmudug lagu wareejiyo hubkii maamulka Ahlusunna kaas oo Mas'uud ku sheegay inuu yahay hub qabiil isla markaana uusan raali ka ahayn in loo dhiibo qof aan isaga ahayn ilaa ay ogolaadaan odayaasha dhaqanka Beesha odayaashaasi uu la kulmay Mas'uud ayaa sheegay in hubkaasi aan laga bixin doonin gacantiisa isla markaana uu isaga ugu shaqeyn doono maamulka Galmudug madaxweyne Qorqor ayaa dhawaan General Mas'uud ka dalbaday in wasaaradda amniga Galmudug uu ku wareejiyo dhammaan hubkii maamulkii Ahlusunna ay xog looga saaray dhuusamreeb waxaana arintaasi ka dhashay khilaaf culus oo ilaayaya hadda taagan waxa la sheegay madaxweyne Qorqor inuu dalbaday ciidamo kor u dhaafaya 200
oo weliba ah kuwa haram cad ee sida gaarka u tababaran waxana la sheegay in si hordhac maalmihii la soo dhaafay ay u gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxana hoggaaminayay taliyahooda Farxaan Qaroole waxa la sheegay in ciidamadaasi lagu xoojinayo kuwa sugaya amniga Dhuusamareeb gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Qorqor oo cabsi badan wajahaya waxa la sheegay in Dhuusamareeb ay ka socoto dadaalo badan oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Qorqor iyo saraakiisha beesha Cayir taasi oo ka dhalatay hubkii Ahlusunna ay lahayd oo dawladdu ay la wareegtay oo dib ay u heleen ururkii Ahlusunna wal Jamaa'a dhinaca kale wararka Dhuusamareeb intaan ka bixin booliska Dhuusamareeb waxay dalbadeen in laga gacansiiyo sugida amniga xilli cabsi weyn ay ka jirto taliyaha booliska Dhuusamareeb dhameen Nuur Cilmi oo hoggaaminayay kormeer amni xaqiijina ayaa la kulmay shacabka Galmudug isagoo oo ka dalbaday la shaqeynta ciidanka dhameen Nuur Cilmi wuxuu shacabka ka codsaday inay ku wargeliyaan hadii ay helaan macluumaad ka dhana xasiloonida Dhuusamareeb booliisku wuxuu sheegay inay gudanayaan waajibaadka saaran sidaasi awgeed shacabka laga doonayo inay ka gacansiiyaan gaarista hadalka xaqiijinta sugida nabadgelyada Dhuusamareeb iyo meelaha kale ee Galmudug ka tirsan taliyaha booliska Dhuusamareeb wuxuu shacabka ku bogaadiyay inay ka shaqeeyaan adkeynta amniga oo hadii la waayo xasilooni dhibaatada ugu weyn ay gaarayso shacabka si taasi looga fogaadana ay tahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Dhuusamareeb wararkan ka helayna gobolka Shabeelada Hoose waxay sheegayaan in saacadii la soo dhaafay qarax hoogan uu ka dhacay qayb ka mid ah gobolkaasi waxaana la la eegtay ciidamada ka tirsanaa dawladda qaraxa wuxuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso waxaana ka dhacay wadada xiriirisa degmada Walaweyn iyo deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeelada Hoose ilo deegaanka waxay noo sheegeen in qaraxaasi la bartilmaameedsaday kolonyo ay wateen ciidamada militaryga Soomaaliya xilli ay ku socdaalayeen halkaas ugu yaraan laba askari ayaan xugta ku helnay inay ku dhinteen qaraxaasi iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro inta ka badan sidoo kale qaraxa kadib ciidamada sida gaarka u toobaran ee danab ayaa tagay goobta kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyay maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Roble iyo ambassador Donald Yamamoto safaarad Ameerikaanka ee Muqdisho ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ambassador Donald Yamamoto safiirka Ameerikaanka u jooga Soomaaliya kulanka waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka heshiiska doorashooyinka sidii loo fulin lahaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u hambalyeeyo ra'iisul wasaare cusub xaqiijinta xilka ra'iisul wasaare ayaa lagu jiray qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka sidoo kale safaaradu waxay cadeysay inay isku afgartay ra'iisul wasaaraha in horey loo sii wado arrimihii horey loo sii waday sida dib u habaynta arrimaha dhaqaalaha amniga iyo maamul wanaaga daawadayaal waanaga inta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantiin daawashada warkeena haddii aad ku cusub tahay janaalka subscribe saar sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan inta ku kulmeena warkan warkiis xigna badgaliyo.